wasaaradda gudoomiye 19kii September waxaa laga joojiyay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Warka waxaan ku helay inuu madaxweynaha hadda farmaajo uu amarka soo bixiyay. waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu noo sheego amarka cidda soo bixisay. Xilli Cabdifataax, waa sax, waa 22kii bisha September ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheeni hore madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saaran yahay uu qabtay diyaaradda. Waxaa qabtay sharci ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. sidaa la socotiin diyaaradaha Northamka lasoo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. xilliga diyaaradda Northamka uu soo baxay, diyaarad dhulka taagneed ma jirin. sida nagu maqaala ah, madaxweynaheeni hore ma uusan joogin wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan. wax dhibaato ah oon ku qabna madaxweynaheeni hore inuu si xor ah u safro meeshuu rabana tago. annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado eraboorka, meeshuu u socdana aan u sahalno. marka runtii ma jirin wax madaxweynaheeni hore innaga shaksiyan aan u geysanay. ma jirin sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay. wuu jiray sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay furato.